iyo tigni kartiinkii la shaqaynayay oo shaqada la waday. waxaa ahayd ugu dambeeyey mar ayaa xaaladda ay ku sugan yihiin dad yuuga abaarta saameysay, gaar ahaan xoolodhaqatada gobolka Bakoola oo inta hadda u arkay rajo badan laga qabin in jiilaalkan ka gudbaan. Miyiga iyo magaalada isku mid ayay noqotay biyo iyo baadminnama lahaan. Abaar oo muddo ku tacabeelaya xoolo fadhigooda wax lagu siiyey ayaa xilligan isaga dhaqaaqay ceelasha magaalada. Waxaa daadsan xoolo baadi ah oo meelo fogfog ka soo lumay oo cid daryeeshan aysan lahayn. Waxay ku dhammaanayaan bannaanada magaalada Xudur. Dad badan oo ku nool magaalada Xudur waxay ka warwarsan yihiin dhibaatada caafimaad xumo ee ka dhalan karto xoolaha dhammaaday oo badigooda la geynayo goobaha ay ku yaalaan ceelasha biyaha oo intooda badan engegaya. hase yeeshee ceelasha isha ugu muhiimsan oo bulshada deegaankan biyo ka heli jireen. Salaad Ibraahim Aadan oo ah mid jira nolosha qoyskiisa ka raadiya kareeto uu biyo ku dhaamiyo, waxaan kula kulmay ceel biyaha ka socon oo rajo u dul taagan yahay. waxaan ahayn isteekii ugu horreeyey ee dhaqan geliyey heshiiskii 17 Sebtembar oo warbixinta badan laga qabay oo ahaa in labada deegaan doorasho la qabto. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ay walaac iyo shaki badan ka qabeen dadkii xaqiijiyey bilaabay u dhowr adeegyey si sharaf leh oo qurux badan dheer magaalada Go'doon ayay ku jirtaa maciishada quutul daruuriga nolosha danyarta iyo barakaqaarkood hal waqti xitaa dambisha barakaysan ee Ramadaan ayaa 12 maalmood ka harsan yihiin. Bulshada gobolka Bakool waa ummad u baahan gurmad iyo garab istaag. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, magaalada Xudur.